muqaal ahaan si aad u jeedaan waa oday aad u weyn kaas oo ku tukaway bukoorad wuxuu socdaa dhulka isagoo socodka dhib ku ah sida aad jiliinka aad ugu jeedaan sheekadan waxay ka hadlaysaa inaad ka habaarsan dadka kaa waaweyn oo aad ixtiraam u muujiso dadka waalidka ku ah ama kaa waaweyn dulucda warbixintii intaan u gudagelin nagu dhiirigelo walaal like si ay saaxiibo badan u gaaraan aadna nagu dhiirigeliso si aan maalin walba u soo dhigno muuqaalo kala duwan una sheergaree saaxiibadaada si ay saaxiibo badan aan halkan ugu soo dhoweyno mar walba waxaa aada u wanaagsan inaad ixtiraanto dadka kaa weyn si ayna fariso diinteena islaamka dhaqankeena soomaaliyeed shaqhsigan ku tukubaya bukoorta waxaa gadaashiisa socda wiil aad u yar kaasoo aada u dabadhaanjiraya socodka odayga uu socdo balse wiilka dhallinyarada ah ma ogo qof walba inuu gaari karo heerkan oo kale caqliyan wiilkan yar ma ahan qof caqligiisa miisaami kara ama fahmi kara wuxuu sameynayo balse sida caadiga ah markay caruurta yaryar yihiin wixii maskaxdooda ku soo dhaca ayay sameeyaan sida aan badankeenu aynu soo marnay marka aad in yar dib u xasuusato caruurnimadaada ma jiraan wax aad soo samayso oo iminka aad la yaabto haddii ay jawaabtaadu tahaa nala wadaag haddii ay macquul tahay qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada mahadsanidiin odaygan aad u jeedaan wuxuu ku socdaa waddada saxsan balse wiilkan aad u jeedaan ayaa jihada ka qalday isagoo u diray meel aan waddo ahayn oo ay ku yaalaan geedo odayga ma dareemi karo inay tahay waddo saxan halka u socdo balse wuxuu iska qaatay go'aan ah inuu aado meeshii loo jiheeyey wiilkan waa mid aad u faraxsan maadaama uu waddada ka qalday odayga kuna tuuray geedaha isagoo lugtiisa uu isticmaalay balse odayga ayaa ku dhacay meel geedo ku yaalaan waxaana ka imaaday dhiig daran isagoo xusilihiisa iyo jilbihiisa ay ka muuqdeen dhiig maadaama uu dhulka ku dhacay marka aad waayeel tahay waxaad tahay qof aan awood badan haysan odayga ayaana ka soo kacay meeshii lagu tuuray isagoo dharkiisa ay ka muuqdaan dhiig wiilka uu iska baxay isagoo faraxsan laakiin maxaa dhacay wiilkii yaraa ayaa dareen xun dareemay wuxuun isku beddelay hal mar mas subxaan allah daba adigoo daabanaya muuqaalkan maxaad ka faantay qaybta hoose aragtida inoogu reeb una sheergaree saaxiibadaada laagin aynagu dhiirigeli mahadsanidiin saaxiibyaal